بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عن ونكسن داود يالكسو دواء دا برامج غاراه او مرتينو قوي هاي وزيركا امنيقا دولد قبلات كهير شبالي محمد عبد الرحمن قيري وزيركسو دو تلفشن كشبالي بسم الله الرحمن الرحيم صفية اوكسوان هذه هي رمان هولو دينا دا تيفي شبالي نوان كدواء برامج وما سنتهاي مركورو حاد سيكوت انو قورنتا امنيقا مامل قبلات كهير شبالي بسم الله الرحمن الرحيم سادلة سوحتيد وزارة أمني وحام كسو بيري دويا قدي سنة كلاو كسو الإطوان حلق عن إميد إلا يحدا حالة أمني ومركان حفيس كلي ما يحاباي طبعا آد قابس بدن وجري أيان كسو آدي مديد آن جوغي وزارة دوحي سميسي ديبو حبين بدن أو هي ده أمني إيو سيدي لو هلا لها حرم لحي أو أخبارت إيوه حبت هي ده أمنية كلا دوان عمر كهرة أندريمين إنه كلا صعد بدن إيجرتي لكن مركان حفيز كيمد وحن نحوك سارة ونكوجوليستي إن سمستو بقول كمالن وهرسه أحقبت كي أنقبل لها الحمد لله وحن كوجوليستي أنت بدن إن سمي يودي بهوين بدن أقسمي وزارة دقده هذا إن هي ده إيوه أجازم كي إيوه حياة وزارة أن aan dibaabeen badan aan ku sameeyay sidoo kale waxaan sameeyay meel aan ku kala war qaadana dhamaan saraakiisha kala duwan ee heedaha amniga oo markii hore aysan jirin meel ay ku xud ku kala qaataan hadii noqon lahayd amisom hadii noqon lahayd ciidamada xoogga heedaha sidoo kale nabad sugidda iyo ciidamada booliska oo dhamaan ay wada shaqeyn badan ay ka dhaxayso haddana waxaan ku soo darnay in aan sidoo kale warbixinada billaha ama isbuulaha aan ka helno dadka shacabka isku abaabulay ee loo yaqaan macmuusleeda oo ka kala dhisan shabeellaha dhexe iyo gobolka hiiraan oo meelo badan goobo badan kula dagaalama al-shabaab kana kiciyey marka dibaabeen badan ayaan ku sameynay dabcan xagga eedaas amniga waana dareemi kartaa haddaan xog lahaynin lama samayn karo howlgallo ama operationo lamana ogaan karo awoodda iyo cududda ay leeyihiin cadowga marka si taas loo helo ayaan waxaan sameynay meel lagu keydiyo xogta cadawga iyo dhammaan waxyaabaha soo kordha meel isku dhaafso marka meel fiican ayaa hadda maraysa hay-adaha amniga iyo wasaaradda amniga dowlad goboleedka hirshabeelle waa mahadsantahay wasiir maamul goboleedka hirshabeelle iyo meelo kale oo dalka ahba waxaa saameyn ku haya amni xumo maxaa ka qabateen amni xumada maamulka oo keentay in wadooyinka qaar aysan mari karin mas-uuliyiinta maasantahay waa sax hirshabeelle waxay ka mid tahay deegaanada ay aada u saameeyeen nimankan nabadiidka al-shabaab waxaa ka mid ah meelaha hadda aada ay ugu soo bateen xuduudda iska galaan gobolka shabeellaha dhexe iyo shabeellada hoose oo aan ognahay iyo dhanka baahi iyo bakool xuduudda aan la leenahay hiiraan iyo shabeellada dhexe waxaana saameyntaasa keentay howlgallada ay ka socda shabeellada hoose oo cadowga aada dabarjimin badan loogu sameeyey inay usoo keen ay ka dhigteen ama gabaad ay kasoo dhigteen dhulka hoodka ah ee deegaana dowlka galka hirshabeelle iyadoo taas lagu duulayo waxaan qorsheenen ama aan qorsheenay in si dhow loo sameeyo in cadowga labada dhinac weerarka looga qaado waxaan rajeynaynaa mar dhow insha allah inuu bilaaban doono howlgal weyn oo ka wada qayb qaadan doona dhammaan hay-adihii amniga ah koo kusoo sheegay hadday aan soo sheegay warkii hore ku jirtay iyo dowlad goboleedka hirshabeelle oo wada socda oo dhan waxaan rajeynaynaa in deegaanada ay hadda cadowga ay haystaan in la xuraan doono sidoo kale waxaa qorsheheena ku jira inaan isku furno waqtiga dhow magaalooyinka dowlad goboleedka hirshabeelle aan ognahay inay isu socodkooda sidoo hore uusan ahayn sidaas darteed waxaan xoog saari doonaa hadduu ilaahay iraado inaan isku furno wadooyinka oo inta badan hadda lagu guuleystay socodka hadirta balcad iyo jowhar sidiisa caadiga ayuu kusoo noqday laakiin deegaanada kale sida jallaqsi iyo buuliburte iyo jallaqsi iyo jowhar oo ayadana xoogaha caqabado badan ay ka jiraan xagga ammaanka ah iyo baladweyne iyo buuliburte inaan insha allah dhowaan howlgalladaas lagu furi doono sidoo kalena kor loo qaadi doono ammaanka guud ee dowlad goboleedka hirshabeelle xagga xuduudaha oo laleeyahay gobollada kale ee soomaaliyeed waa garta waxaa jiraan ciidamo macawisley ah oo aana hoostegin maamulka hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba isla markaana ka howlgala qaar ka mida deegaanada hirshabeelle iyaguna maxaa idinkaga qorsheysan
نهارت مع مسلية ده وصح وده إسأب أبولي ومركي أقبض بدن وكل كل من ممكن نبديت كأ وهذه النقطة إن هنتدو ده لب بنيستو نفتو ده لب بنيستو ديجانو ده لقى بركة إياه ساس درتي ده إسكو إسكو أبولين وأقوم هاد علني نهارت أمد الصومالي هاد إنا قرتان إن ما كعادوا ولا سكر دعين كرو وطبعا كيسان وجود بيسي قبات كده جينا لوكا ميجا أح أما لوكا فوق ما دام حضرتان ديجانا سنة قبل هذا الحوار قلبه وحرجانا إن شاء الله إن دولة دولة كولات كير شوية اللي أنا وسكاشن مع مسلمة إن وده شقين تينا يسيدوا هركا حاجة كده أنت وطن حد كوس وشيء إن أن أنسى ما إن مال أن قل ورقة هذا مع مسلمة ده يو هي ذاك الأمنية وزارة الأمنية إيه هو جامين يسو ساس درتيد إن وحرجانا إن مرلو إن مع مسلمة ده هول قلادة صوص على أنسر وده سمير دون إيه جانا دي جانا وده أن وحي فسيلت أو فضيان أه أو أن أسمين كرنو سيدا دين نقطه saadka inaan ka taageerno hadii noqoto inaan macluumaadka aan ka taageerno hadii noqoto inaan goobaha caafimaadka ay soo gaarsiiyaan aan ka taageerno dadka ee dhaawacyadaasi ee ku soo gaaray dagaalada ee la galay nimankan ee nabadiidka ah iyo inay helaan saad waa nolosha bil'aadanka iyo cid walba ama ciidan walba rabi inaan dagaal la galaan ama dagaalamo wuxuu u baahan yahay waxyaabihii dagaalkaasi oo ku gal lahay ama qalabkii hadii noqoto lahayd hadii noqon lahayd caafimaadka iyo cunnadii marka saas darteed waxaan rajaynaynaa inaan meelo badan oo wada shaqeyn naga dhexeyso codsi aan u dirnay in dhawaan aan ka heli doono jawaabihii ku habboonaa saas darteedna aan mas'uuliyadda si hoose aan u ogaan doono xaaladahooda iyo duruufaha walba ay ku shaqeynayaan waan ugu mahadcelinaynaa mar walba waan ku dhiirigelinaynaa inay dagaaladaas ay kula jiraan cadowga ay sii laba jibaaraan si dalka oo dhan uu xor u noqdo nimanka xagjirka ah waa gartamidii qorsheysanta in mas'uuliyaddaas aad qalabaysaan isla markaana madam deegaanadiina ay ka dagaalamaan aad ku dirtaan ciidamadiina mas'uuliyadda dabcan waxay isugu jiraan laba qaybood qayb hantidooda iyo duruufaha markaas jira ilaalsanayo oo keentay inay dagaalka abaabul ay sameeyaan iyo qayb kale oo hantidooda iyo xoolahooda iyo deegaanka ay laga barakiciyey meelo gaara isku aruursaday oo rabay inay nimanka cadowga ay si fog walba ay ula dagaalami karaan kula dagaalamo marka waxaan qorsheynaynaa in hadduu ilaahay yiraahdo ciidamada daraawiishta ee la dagaalanto sidii militariga oo kale u dagaalanto maadaama dowlad goboleedyada aysan lahayn ciidamo militari ah in mar dhow waxaan samayn doonaa daraawiishta sidoo kale waxaa hadda gabagabo maraya dhismihii facebookii ama wejigii koowaad ciidanka booliiska dowlad goboleed kirishabeelle waxaan ku dari doonaa marka qaybahaas kala duwan hadduu ilaahay yiraahdo si ciidamada ay ugu mid noqdaan inta kale oo deegaankooda iyo naftooda iyo xoolahooda inay difaacdaan ku eg oo laakiin aan hami ugu jira inay ciidan ku biiraan waxaan rajaynaynaa in haddii cadowga markii laga dul qaado ay noloshooda caadiga sii wadan doona hadduu ilaahay yiraahdo waxaa jira ciidamo badan oo aad in badan usoo xirteen tababar ama aad tababar u sameyseen intii aad xilkan wasiirnimo aad haysay xaggee ku dambeeyeen ciidamadaas xaggeesa u qorsheyseen in ay ka kala shaqeeyaan saad aad ogtihiin ba awalba ciidamada waxaa kasoo kala xulnay deegaanada dowlad goboleed kirishabeelle oo ay ka mid yihiin degmooyinka iyo deegaanada kale la gaari karo iyo kuwa naftigooda ay nimanka cadowga ay haystaan dad mudoodo waciin ah oo ciidanka inaan ku biinaan raba ayaa yimid markii hadda tababarda ay dhammeeyeen sida warbaahinta aad ka arkayseenba laba tobanka bishan tababar usoo xirnay saddex iyo tobankii afar tobankii waxaa lagu bilaabay ciidanka daabuleen waxaa ka mid ah ciidankii ugu horreeyey waxay gaareen magaalada balad weyne oo maamulka iyo saraakiisha amniga halkaas jooga ay kusoo dhaweeyeen saas si la mid ayeen deegaanada kale ay gaareen sida degmooyin kale buulburte maxaas ilaa mataban ciidamada insha allah ay degmooyin kaleto waa la geyn doonaa waana qaarkoodna waa la gaarsiiyey degmooyin kale oo shabeelada dhexeen insha allah saasoo kale ayaa qaarkoodna loo gaarsiiyey inta dhimana way gaari doonaan marka degmooyinkii loogu talagalay iyo salageeda iyo meelihii koo laga lahayn ayaa ciidamada la geeyaa ma jirto ciidanka haddii tababarka loo soo xiro inay caasimada dowlad goboleed kirishabeelle keliya ay ku nagaadaan laakiin waxaa ciidamadaas tababar ugu soo saarnay inay ammaanka magaalooyinka oo dowlad goboleed kirishabeelle xukunto inay kor u qaadaan oo shacabka iyo hay-adaha kale ama dowladaha maamulka xafiisyada kale maamulka shaqeeya in ammaankooda ay sugaan iyo magaalada marka waxay haddeertaan tageen goobihii loo asteeyey inay ka shaqeeyaan aan dib ugu celinay waa gartay ciidamadaasi qaab noocee ayaad ku soo xulataan markii aad tababarka aad gelinaysaan
ku jiraan haween iyaguna ay u diyaarsan inay ka qayb qaataan difaacida ee deegaanadaasi way ku jiraan gabdho badan ku jiro ciidanka waxaan ku soo xulnaa waxa jirto criteria ama shuruudo aan u dhignay in ciidanka qofka ka mid noqon karo waxaan ka mid ah in qofka da'diisa 18 ay ka weyn tahay inuusan balwad lahayn in uu caafimaad qabo jismiya ahaan iyo caafimaadka kale ee dhiigga inuu caafimaad qabo iyo arrimo kaloo la xiriira ka mid ah sababa aan kusoo xulno gabdhahana waxay ku leeyihiin dabcan number wanaagsan ayay ku leeyihin inay ka mid noqdaan ciidanka mar walbana waan tixgelinaa weliba waxaan u haynaa ilgaar inaan ku fiirino oo iyo qadarin badan inay gabdhaha soomaaliyeed ama gabdhaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ku nool ay ka mid noqdaan ciidamada waayo iyaga naftigooda waxay qayb weyn ka qaadan karaan bulshada waayo bulshada ay ku dhex jiraan gabadha nin bay u dhexdaa nin la dhalatay nin bay ka warqabtaa ama diris la taa ama hooyadiis ay tahay marka waa lafdhabarta bulshada maadaama ay yihiin ammaankana qayb weyn ka qaadan karaan marka haweenka waa ku dhiirigelinaa inay kasoo mid noqdaan ciidamada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waa mahadsan tahay wasiir sidoo kale waxaa jiraan wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar waxaa yaala dhowr isbaarood ama isbaaro ay ciidanka dhigtaan ama qolo kaleba ha dhigatay in badan ay ka cawdeen gawaarida halkaasi marta maxaa idinkaga qorsheysanayna horta jidgooyin way jiri karaan oo marmarka qaar ay sameeyaan ciidamada ama dadka abaabulan oo hubeysan laakiin aan u diiwaangashanayn maamulka iyo hay-adaha amniga saad la socotid wadadaas aada ayuu ammaankeeda u xumaa beryihii dambe sanadkii lasoo dhaafay dad badanaa aan nagula dilay oo qaali ahaa nimanka argagixisadaan inta badan soo galay si marka nimanka cadowga loola dagaalamo ayaa horta ciidamo badan ayaa wadada la dhigay oo isu muuqda oo xitaa ay ka mid yihiin ciidanka AMISOM oo fariisamo waaweyn ku leh iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidanka xoogga ciidamadaas marka meelaha la dhigay waxay qayb ka qaadanayaan ammaanka wadada laakiin waxaan soo gaartay mararka qaar inay soo galaan niman tuuge ah oo wadada dadka iyo baabuurta ku baarto kuwaasna waa baxsanaa oo qaarkoodna waa lasoo qabtay oo howlgallo badan wadada laga sameeyey haddana waxaan rajeynaynaa in wadada sidii hore ay ka ammaan fiican tahay haddii noqon lahayd xagga socodka gaadiidka iyo dadkaba oo cadowga aada u beegsan jiray iyo haddii noqon lahayd nimankan tuugada ah marka wax badan waxaa nagu qorsheysan in wadadaas dadka ay si badqaba ah Muqdisho ugu baxeen Jowhar ku tagaan Jowhar nagu soo baxaan Muqdishona ku yimaadaan waan la dagaalamaynaa intii karaankeena iyo haddana dadaallo badanaa wadnaa sidii labadaas cadow oo aan soo sheegay haddii noqon lahayd shabaab iyo tuugadaba inaan la dagaalano wasaaraddan waxaa ugu qorsheysan in dagaalkaas uu sii socdo ilaa wadadaas ay ka noqonayso wada ammaan ah waa gartay wasiir dhinaca kale sidoo kale ayna waxaa jiro deegaan xeebeedka Muqdisho ka baxa ilaa Warshiiq Cadale gobollada dhexe aada gawaarida marto inta badan ayna waxay ka cabtaa ka cawdaan macawisley isbaaro u taala halkaasi islamarkaana lacaga baadan ka qaado in badan ayayna baaqdiriyeen ma ugu jawaabteen baaqooda oo arrinkooda ma xaliseen horta wadadaas saa sheegtay bilowgii sanadkan ayaa xoogaa caqabado badan ay ka yimaadeen wadatashi badan oo la sameeyey iyo hay-adaha amniga saraakiisha iyo wasaaradda iyo madaxda naga sareysa oo dowladda ugu sareysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka arrintaasi waxay ka sameeyeen jawaab celin fara badan ciidan wadadaasi aada ugu roondeyna waa la sameeyey arrintii hadda meesha way ka baxday isbaarooyinkii iyo caqabadii markaasi meesha loosoo dhigana waa laga saaray aniga mar dhow ku safaray Cadale ilaa Muqdisho mana arkin meel jidgooya ama dadka wax loogu qaado way jireen bar control oo canshuurta dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku qaado iyo maamulada markaasi gobolka laakiin ma arkin meelo kaleto oo lagu qaadanayo isbaarooyin ama lacaga aan sharci ahayn waa mahadsan tahay wasiir waxaa jira deegaano qaar oo ka maqan gacanta maamulka Hirshabeelle dadaalo ceenka ayad ugu jirtaan inaad ku soo celisaan gacanta maamulka deegaano badan waxaa jira gacanta adawga ku jiro oo aada loogu dhibaateynayo shacabkeena marka horta waa ku xunnahay in annagu mas-uuliyadda u hayno dadkaasi in ilaa hadda niman cadow ah oo arxan laawayaal ah
هستان ايه ايمال كودبا ان انا ان شاء الله نيدينو وحيد نور جنسة ان انا غاري دونو دادكاس شعب كان كميد اه يدي غانا داس ان هدو الى ارادنا ان سيدي ان عدو قادل لهم قرشال بدنا ان نودكسن وحن رجينا ان مردو ان قرشياشاس فلنتو بلابن دونتو وايو قرشوال بوحولي فلنتيسا فلنتيسا مردو اي بلابن دونتا وان رجينا ان in deegaano badan ay xoroob doonaan ee kuwa aan islaanahayna xayahayd waa ugu muhiim ama waa meelaha ay iskaga xirmaan gobolada iyo degmooyin kale ee deegaanka dowlad goboleed Kirshabeelle iyo xuduudaha gobolada kale la leenaa ama haddii noqon lahayd xuduudda wadamada kale ee Idriska oo Soomaaliya la leedahay dowlad Itoobiya kale la mid tahay in aan horta deegaanada muhiimka u ah dhaqaaqa iyo ganacsiga iyo dadkaba marka koowaad ee qorsheyn koowaad aan ka filino si isu socodkii oo dib u soo noqdo deegaanadaasna aan u xireyno waa dadkeena waxay u baahan yihiin nolosha aasaasiga oo dhan nimanka cadawga nolosha aasaasiga oo dhan ay diideen waayo dadka ma ganacsan karaan si xor ah wax ma baran karaan si xor ah si xor uma cibaadaysan karaano si xor ah uma heli karaan waxay ahayd wax walba oo bini'aadamka u baahnaa marka caqabadahaas oo dhan waa dareemeynaa annagana waxay ahayd maadaama dowlad goboleedka uu ka mid yahay dowladihii ugu dambeeyey ee federaal kamid ah laas aasay in hadiis amnigana wuxuu dabcan waa qiyaas kartaa in wax badan oo dowladaha ay jiraan laakiin inta xafiiska aan joogo harjeena insha Allah dowladahaas inaan aan dabooli doono oo aan gaari doono in dalkeena ama degmooyinka dowlad goboleed Kirshabeelle deegaanadoodaba sida ugu dhow aan gacanta dowladda aan ku soo celino hay'adaha amaanka ay ka howlgalaan imaamulka ee qaybiisa kala duwan waan rajeynayaa insha Allah sida ugu dhow inaan ku gaarno dowladaha waa gartay inta badan dadku waxa ay tuunsan yihiin ama ay sheegaan in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ganacsatada iyo dadka deganba ay al-shabaab ay canshuur ka qaadaan arrinkaas maxaa ka leedahay dabcan ummada Soomaaliyeed horta badana waa aad iyo propaganda badii waayay dhamaan propaganda waxa maleysa in ka mid noqoto qayb ka mid ah wararka oo xub qaldan markii qof uu baahiyo waxaa loo qaadanayaa in xubtaas ay tahay xub sax ama run ah marka annaga maan arkin meel al-shabaab ay ku qaadanayso inay canshuur ku qaadato maan arkin dad u shaqeeyo canshuur u qaadana maan arkin marka meel annaga aan joogno oo caasimada dowlad goboleed Kirshabeelle oo madaxdii iyo hay'adihii amniga ay kuwada sugan yihiin ma rajaynayna inay al-shabaab ay ku qaadan karaan laakiin waxaan ka wacyigelinaynaa ama ka warnaynaa dadka Soomaaliyeed ee dadka shacabka ah ee Soomaalinimada iyo dowladnimada hortaagan ee burburinta garabku siinaya nimanka cadawga in arrintaas ka waantoobaan cid alla cidii lagu helana waxaan faraynaa hay'adaha amniga inay tallaabo sharci ah ka qaadaan waana rajaynaynaa in loo hoggaansan doono amarka iyo shuruucda dalku talo waxaa jira dhismayaal u socday ama loogu talagalay in dib u habeyn lagu sameeyo ama la dhiso mashaariic badan oo dhismayaashoodu u socdeen oo sida la sheegay al-shabaab ay joojiyeen ee deegaanada Hirshabeelle meelo kamid ah ee arrinkaasna ina maxaa ka leedahay dabcan horta al-shabaab ma joogto Jowhar mana joojin karto dhismayaal dowladda ama dad ganacsata ee wataan laakiin nasiib darada jirta ayaa waxay tahay in marka koowaad horta qandaraaska waa la xayisiiyey oo dad ganacsataha Soomaaliyeed ku guuleystay arrintii marka ganacsatadii Soomaaliyeed ee arrintaas inay dhista la rabay ayaa dabcan hakata gelisay iyadoo duruufihii ay awal ku dalbadeen iyo dhaqaalihii markaas gali lahaa dabcan iyo barnaamijka lacagta ku bixin lahayd waxay iswaafaq waayeen marka dib ayaa iskula noqdeen dadkii hay'adihii soo qaatay qandaraaska ee dhisi lahaa iyo kamineyashii sii qaatay dabcan inay dhisaan marka arrimo la xiriiro issue la xiriiro waaye xagga qandaraasku waa maahane ma ahan arrimo la xiriira amniga waayo amniga saan ku sheegay wadada Muqdisho iyo Jowhar xiriirsa ciidan badan ammaanka ayaan dhignay magaalada Jowhar annaga ku sugan hay'ada badan hay'ada amnigana way joogaan marka meel al-shabaab kusoo gali karta ama ka joji karta malahan laakiin dabcan isfahamkii xagga kombinaashi dhisaayay iyo hay'adii fanka bixinayay dhexdooda arrimo ka jira waaye maahane wax al-shabaab darteed loo xalinayo ma aha waa gartay waxa noo madalsan yahay ama waqtigeedii dhow yahay doorashadii maamulka Hirshabeelle Hirshabeelle hadda ma u diyaarsan tahay ka amaan ahaan in ay doorasho ka dhacdo
ها أد ودي أرسلت هاي وايو طبعا أنا وحنا ديارني إذا ما هاد كرو جارا إلا يلحق قول بوليس لو بقولوا كلنا بشهد صوص عطر أنيان وحرين دونا طابر كذا مركز ديت بقولوا بوليس مركز اللي هو كشقين كران مجال ده جوهر طبعا ما أدري مكرت دور شخص إني كل عكرتو سين أمنية وحبر برسو عندهم إن إذا ما دراويشت أن دردر قلينو مركا إن هي أذيك لو أمني جنا أنا وكاشان إننا ورجالنا إن دور شخص إيه نقطو مت حلال حق أمني جنا إن شاء الله وحبذا عليك أقام دونا سياسن أمن درة سن دور شخص أصامينه وأعتقد وده حرير سمقتش إيجو هرد بقى عن كده دور شلك جلايو مسؤولين بدن يدد بدن يا إيمانة يا مجال الإيجو هر حاليا عدد قارن سنة أول من ديارة سرعة هل كاسنا كيف إديستان دك هل كاس إيجو بي الشباب مركم ما أقول تلاقيشين يدوم قرش سنة هي أمني حوجي سنة صارتان وده حرير سيجو هر مقتش نورتي أنت وده إيجو هر مقتش هذا صور النقطة arimaha amniga dabcan sanadkii hore ayay ka dhaceen arimo badan oo xagga amniga quseeyo dad badan qaalina waa noogu dhinteen laakiin sanadkan soo dhashay sida aan wasaaradda aan u imid ma jirin wax kiisas ah oo wadada hadda ka dhacay hay'adii ka howlgalayo amnigana way joogaan marka cabsi laga qabi karo ma jirto in mar kale wadadaasi ay caqabad ay ku yimaadaan xagga amniga ah caqabada xagga amniga inay wadada soo food sarto ورجينا إن أنت هذا أحسن كسي بلارين دونه ونقول له أنت وضده سي أمان بقول كي بقول لسكو هلا ينكره تذكر مقدش كبح نسينا وده هو جارين جوهر دي نقول له سياسيين يا دي نقول له هين شعب إن وضده سي إيه نقطة وضده سي أمني أو سيفو تذكر يقول سفر هدو إلى إيرا واقرتي أنت دوزير كأهيد ما تكتي ديغانة ده هرشبه لكرمير مو تكتي انها ديجانا وانتي وانتي جوبر كيران ان اسمديس مجال مدحيس دولت قد اما عند عفو مجال مدح ذا جوبر كيران بلدوين انتي ان سيدو قال وحن روك سفر وبحي مقدشو وحن كنت جاي ورشيق الا يعادل عن سعودي ان انت اصلا طبعا وح امن حما ان يجران ايا ان دين ان وتغي iyo shaqada hay'adaha amniga wadooyinka iyo goobaha degmooyinka ama magaalooyinka aan tagay marka safarkeygana wuxuu ahaa u kurgelid hay'adaha amniga marka si wanaagsan ayaan shaqada u socotay waana rajaynayaa deegaanka kala tan inaan gaaro haddii ilaa yara waa garta marka maxaa idinkaga qorsheysan marka doorashada doorashooyinka aniga dabcan waxay quseeya xagga amniga qorshayaasha kale waxay u taalaa hay'adaha ay quseyso laakiin ana waxay igu qorshaysan haduu ilaa yaraado doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mid dowladda federaalka ah haduu ilaa yaraado dabayaqada sanadkan la rajaynaya inay dhacaan in ay ku dhacaan jawi amni ah jawi kala dambeyn leh ammaankana oo aad u hagaagsan yahay oo dadka codbixiyaasha ah iyo dadka irgada ahba ay noqon doonaan dad si amni ah deegaan ku joogo si amni ahan ku soo xusho cidda ay rabaan inay kuraasta ay keenaan dadka musharaxiinta ahna si nabadgelyo leh inay magaalada ku yimaadaan oo dabcan si nabadgelyana ay ku tartamaan si nabadgelyana hadday ku guuleystaan kuraastana loogu wareejiyo si nabadgelyana qolada aniga hadda aan ka mid ahay naftiga xildhibaanan ahay dadka kalena waa ila mid oo xildhibaanada ah marka doorashadana wada galno annagoo ka shaqeynayna in ammaanka ay wax caqabada aysan imaanin وزارد آن يو وزارد أمني وأنا هو جامن إنه حرجنا يا إن شاء الله أنكو جولي صدقنا إن أمني قد ورشة صو صعته وحرجنا إنه إني تح عبدها نهري على قوة وين إنك إني كوكت هاي وان رجينا إن هسي نو ونعكسنا وجدنا ونقول أمان دونا هدوي ليرة وقرتي مرق قارو حك دع دجان ذهير شبل سكدع ددوينه أما معوس ليها نقدين أما إذا مضى هير شبل een miyeen qorsheysan tahay in hubka gacanta dadweynaha ku jira inaad maamulka aad soo gelisaan horta ma arkin isku dhacyo dhexmaray maamulsleeda iyo ciidamada dowladda laakiin waxaa jirto in dagaal beeladii ama qabaa'ila ay isdagaalaan waayo qabaa'ilada soomaaliyeed inta badan waxay isku haysan jireen daaqsinka iyo dhulka iyo aanaga qabiilo soo jiri jiray marka
waxayn ka mid yihiin waxyaabihii Soomaaliya inta badan dhibaatooyinkii soo dhaxyaalay ee qaybka ahayn ee wasaaradda amniga oo kaashanaysa wasaaradaha ay hawshaasi ee qosolsa sida wasaaradda dib u heshiisiinta ee waxaan ku bixinaa waqti badan inay deegaanada dib aysan u soo noqon deegaanada u soo noqonin safarkii hadaan cadaalad aan ku tagay waxa ay la socday ee wasiirka dib u heshiisiinta oo asagana arrimaha dib u heshiisiin ee deegaanka cadaalad u tagay amnigana aan kaabahay xagga heedaha amniga iyo wada shaqeyntooda sidoo kale dadka walaalaheen ah ee Soomaaliyeed ee dagaalamayana inaan ka wacyigelino inuusan dhibkaas oo dib u soo noqonin wasaaradda dib u heshiisiinta aan iska kaashanaa waxaan rajaynaynaa in aysan dhacdooyinkaasi dib u soo noqonin ka wasaarad ahaan oo noo qorshaysantahay inaan hubka dadka shacabka gacantooda ku jira inaan qarameyno oo ciidankaasna aan qalabkooda ayagaba aan qarameyno oo hay-adaha amniga ay ka mid noqdaan oo ciidanka dowlad goboleedka Kirishabeelle ay kusoo biiraan horena dad badan u sameeyey haddana qorshaha way nagu dhigtaan waan rajaynaynaa in isfahankaas uu sii socdo oo marba qeyb ama marba deegaan ay jirtaa in ciidankooda dowladda ay kusoo biraan marka waa qorshaha ugu weyn wasaaradda ay leedahay in shacabka hubka ay haystaan la qarameeyo hadduu ilaahay waa gartay wasiir qaybi ugu dambeeyay barnaamijka ayaan ku gudbi jirnaa ugu dambeyntii waxaa jiray qorshe ama ay kusoo gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dhanka amniga oo ugu dambeeyay shirki ugu dambeeyay bay dhaba ka dhacay xaguu ku dambeeyay qorshihiisa fulinta waa maasan tahay dabcan qorshihiisa fulinta qaybo badanna way socdaan qaybo badanna waa la gaari doonaa hadda sida qorshaha uu yahay waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah in dabcan isdhaafsiga dadka dambiyada galo oo wax kamid ah qof inuu deegaanka dowlad goboleedka Kirishabeelle dambi ka galo oo u gudbo koonfur galbeed haddii koonfur galbeed qof dambi kasoo galo Kirishabeelle usoo gudbo horta in maxaabiista la isdhaafsado in xogta nimanka cadowga oo xagga deegaankaas iyo deegaankanba isku aad ugu kala gudba in xogta la isdhaafsado in xuduudaha laga sameeyo howlgallo wadajir ah si ammaanka labada dowlad goboleed xuduudahooda aada wax looga qabto iyo dhammaanba hay-adaha kale ee dowladda federaalka wada shaqeyn dhow in lala yeesho marka wax badanna hadda way bilowdeen oo maalin dhoweed waxaan Muqdisho ugu xiray tababar saas ciidamada saraakiisha degmooyinka dowlad goboleed Kirishabeelle iyo koonfur goboleed ka wada shaqeeya oo xamar tababar loo keenay wacyigelintaas iyo tababarkaasna wax kale ma ahayn waxay ahayd in qofka joogo taliyaha jooga degmada afgooye inuu warbixin siin karo taliyaha jooga saldhigga degmada Balcad oo cadowga yacni Balcad kasoo fakada hadduu oo yimaado afgooyeshaqeyn noocaas ah iyo xogta sida aan ku sheegay hadalkayga in xogta nimanka cadowga shabaabkana dhaqdhaqaaqooda ilaa waxaa ognaa inay hoodka ay ku jiraan oo labada deegaan waa gartay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ee gudbi jirnaa ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleed Kirishabeelle anigu fursadan ka faa'iideysanayo waxaan ugu baaqayaa shacabka dowlad goboleed Kirishabeelle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in marka koowaad laga wada shaqeeyo amniga waayo amni darro nolol ma jirto tobankiisan ugu dambeysa dalkeena wuxuu wejiga laga fiirsan karay Soomaaliya ee ahayd waddan kasoo kabanayo nimankii cadowga ah oo tobankiisan ugu dambeysa aada u naafeeyay hay-adihii amniga iyo wax soo saarkii dalka iyo ganacsigii dalka marka waxaan rajaynaynaa in shacabka marka koowaad horta ay ka feejignaadaan la tacaamulka ama inay la shaqeeyaan nimankan nabadiidka ah sidoo kale inay dhaqaale siiyaan waxyaabaha ay ku sheegeen sakawaadka oo inta badan dadka ay kusoo celceliyaan in horta dadkan lagala dagaalamo inay dhaqaalahaas laga hor istaago in shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan gaar ahaan shacabka dowlad goboleed Kirishabeelle inay warbixinna soo siiyaan hay-adaha amniga inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo gaar ahaan wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka ee amniga u qaabilsan in kor loo qaado wada shaqeynta shacabka iyo dowladda dowladdana ay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dowlad goboleed Kirishabeellena waxay diyaar u tahay in shacabkeeda ka wacyigeliso inay xiriir badan la sameyso inay u dhimriso inay soo dhaweyso in ay ku kalsoonaadaan dowladdooda si loo helo shacab iyo dowlad wada jiro waana rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed dhegeysanaya ama daawanaya inay fariinteeda aqbali doonaan oo ay dowladnimaha wax lagu gaaraa dal aan dowlad ahayn dad aan dowlad lahayn dad ma ahan nimankan oo nabadiidka ah
دولت سومالي ما أقوله دولت قبلة ما أقوله نظام إكل دمية ما أقوله ما دام مركز دلك هنا صدنا صنع ومن دكله وكجري كل دبية الآن يدولة تبرير ما دام هذا تان سيستم كده دولة نمذا أما هير فدرال هير دولة ولد أو أد بهاي وحن كباقة لها إن شاء الله سومالي ما لو بيجون إن تاجران نظام ملبو أو نظام الدولة يو سيستم ملبو دولة قبلة ولد بيكونوا ليهم إن الله شقيان سيستم كهدو حلقاس طبعا لجوغان هدي كوقنا سنين وهي ما دون سيستم كلي كوقنا سيهن مركب مرو البو وإن دول نمي لود وادا وعن لود وان نمك حق جركا تاسا يعني شعب سوماليد أو باقل هاي وما حسن تاوزيرو حانفلا يا داد كداونا يا إني تلالا القادم دونان هلقا سيون كسو قبقبين يا برامش كي غارك أها ومرتيدة إنوغو أها وزيركا أمنيقا دولد قبلايتك هيرشابيلي محمد عبد الرحمن قيري شبيلة تي في أيات كداواني سيل أنا قوز في عثمان عبد الله أيان هل كان إذن كغتة بناي إنتو برامشك السعودة برامش كان إنكي سا إنتان كوكو الميدان نوحان إذن كغتة قياسي دسيو أمان الله.